وين كهداتي شان حتى تقصتنا بلها هويك نقل لها وقيا كنت شان القان حتى الغدا يا ريسان وقلب ولها وذا ترتان حدو تالبيت ويران وين كهداتي شان حتى تقصتنا بلها هويك نقل لها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا دكتور محسن عرب. runtii waan haga mahadcelinayaa horta kulankaaga iyo waqtiga qaaliga aad ii hurtay. Waxaan rabaa inaan maanta uga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed halkan ka daawanaysa iyo reer BD-ba. Runtii maadaama aad mudan tahay in wixii aad ummadda u qabatay xilligii adka corona lagu jiro wallo aan hadda dhamaan isna waxa aad iyo aad ummadda u soo jiidatay ama aniga baan aad uga helay oo aan jeclaysana barnaamijkan kaaga duubo adigoo aan warba iga hayn waan codsi ku soo dirsado sidee kuugu suurta gashay adigoo arday ah in aad si dhakhso ah fitilada ugu waaweyn BD aad uga noqoto shaqaale waliba sida xilliyada badan ba shaqeeya aanu ku hayno taariikhda ama aanu ku hayno CV-ga markaan halkan imi ama aan دكتورada waraysta meesha maadaama wali arday tahay oo dad master qaatay aan wali ku shaqeyn aan jiray horta bismillaahir rahmaanir rahiim waa mahadsan tahay maxamed jaamac silfa walaal saad aad igu timi aad horena igu soo ogeysiisay waqtigii aan kula balamana aad ku soo sintay walaal qaali waxa weeyaan waqtiga adka ee corona horta wuxuu ahaa waqti aad u adag ولو أن سفري أنا وكإيمي ووقت الريبوت يفلنا ليجا سويو إكوسو بيجانتاي صح حسيت شيء الحمد لله رب العالمين هو شيء دي فيلدين كي ويدا ماتي فهمتي وهي هيد هوش أنا كمانيو حول أنا واجب كي وأن وكماني experience عن كويشو ولو أيسن كنت تعلقين كورونا فيروس يا ولاس كنت تعلق ذي maternal anjalde health runtii hadaan dhaho maternal anjalde health badan aan garanayn baan jiray maternal anjalde health waa dhalmada iyo caafimaadka caruurta صح umusha waxa inta ka damay waqtiyo kale oo aan waxaan soo baranayay iyadoo waqtigu uu adag yahay imtixaamaad iyo exam الله الحمد لله رب العالمين وقت جوان إسكو يعني ما يذكريه والشدينا وحوي أنت عامد وبحناد أو تي هريم أو شقين شيء وحويان والشدة الصومالية من كيار ديلا أو واحد شراء واحد سبينا سي هريم أو كاسة عدي أو سيد خسر له وقعته أما وحواي جرين صح رتي رتك قار أستاذ كوحلي جامعة حلي أسبتال له ardayda reer BD baan horay waxa weeyaan ugu saacidnay u keenay dad iska taqaana Soomaalida iyo farmashista hatta way ixtiraamaan iska daa waxa weeyaan health professional ka walaw anigu aan ahayn shakhsi ku takhasus MBBS ama medicine leh laakiin aan ahay shakhsi bartay isagu ka hortaga xanuunada ku dhaca dalaanka hooyada inkastoo de ka hortag u fiican yahay ka fiican yahay daaweynta marka walaal alxamdulillah rabbil caalamiin hada waqtiga ugu fiicnaa baan ku jirnaa wax dhibaatana ma hayno wana waqtiga aanu research-ka iyo aanu diyaarin lahayn waxa weeye thesis-ka wana waxa weeyaan hawshu isku fadhidaa mar labaad baan haga mahadcelinayaa sida kooban annagu aan taariikhda ku weydiin aad nooga faa'iideysay waliba iyadoo kooban oo waliba si cilmiyeysan oo mug weyn aad noogu sheegtay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ama hadafka ugu weyn aan kugu imi ahaa in aan wax ka weydiiyo waxa jira dalkeennii hooyo ee Soomaaliya sax in dhibtii hadeer ugu badanay ay tacadi gabdheed hooyooyinkii bixi walaalaha iyo xasaskeenniiba niman qeyr mas'uuli waliba iyaga oo dhimaanta hooyo iyo xaasba lama oran karo sabigii laba jirka afar jirka shan jirka badagtan naga dhacna maxdheer maxaa sababa maxaa keena maxaa umada uga faa'iideyn lahayd oo lagu hortay kara horta walaal qaali kufsi waxa sameeya
waa dadka loo yaqaano ama labka ama waxa weeyaan raggaa sameeya صح rag kasta oo bulshada ku dhex jirana ma sameeyaane waxaa sameeya dad ay ku kaliftay siyaabo maandooriyeen isticmaalaan oo waxa weeye drug adaptation dad ay waxa weeye adaptigareeyay fiidiyoyada tan waxyaabahan fiidiyoyada tan dhaqan xumada ah dad la adaptigareeyay inay hadii gooraale ay sameeyaan wax loo yaqaano sexual isolated in ay xoogaan ay daran xoogaan markaan waxaan midigtadu waa qayb ka mid ah qofka dareenkiisa laakiin waxaan anagu aan ku sheegay waxa weeyaan waa dadka hadii gooraale sameynaya in ay qofkii ay xoogaan isagoo dareenkiisa waxa weeye uusan rabin qofkii kale hase yeeshee kufsiga siyaabo badan baa lagu qeexaa markaan ka nimaano dadka waxa weeyaan wax kufsadaan ka nimaano inkastoo bahda caafimaadku iyo kuwa sharcigu siyaabo kala duwan u qeexeen kufsiga haddana waxaa la isla gartay in kufsigu yahay wax kasta oo qasab iyo xoog ku yimaada sharciyan iyo caafimaad ahaanba kufsi waxaa la isla gartay labada qaybood oo waxa weeyaan bulshada ku xidhan kufsigu noocyada kufsigu waa laba nooc waaweyn baa jira laakiin noocyada kufsigu marka la eegayo sida dunidu maanta ku qiimeyso iyo sida anagu Soomaali ahaan ku qiimeyno waa kala laba jiho صح anagu Soomaali ahaan waxaan ku qiimeynaa kufsiga gabar la xoogay oo micnaha sharci daro lagu xoogay uusan ninku qabin wax xiriir aysan lahayn ama habeen gurigooda intuu ugu soo dhacay ama afduub ku sameeyay anu kufsi anagu baan ku soo noqonaa mid kale taa anagu kufsi u noqonaa hadda Soomaalidu aysan kufsi aysan u aqoon hal nin oo gabar xoogay kufsi uma taqaan waxay kufsi u yaqaanaan 3 nin ilaa 2 nin wixii ka badan bay kufsi u yaqaanaan hadii gabadha sidoo kale Soomaalidu waxay kufsi u gartaan gabadha markii korkeeda uu jiriimo ku dhaco laakiin ma aha sida caalamiga sidaas adduunku kufsiga wuxuu tusaale ahaan u qeybeeyay waa awood adeegsi si kastaba ha noqotee qofka labka ah hadduu adeegsi awoodiisa u adeegsado kan dhadig waa kufsi example hadda hadalkaaga waxaan ka dareemayaa in kufsiga xitaa nin iyo gabar isqaba ay iskufsan karaan taasi diinteenu waxay u dhigaysaa shariicadu ijtimaaca iyo wada degnaanshaha waa mid gooniya oo diintu waxaa jira fiqiga qaybo badan ku soo aruuray laakiin markaan ku leeyahay waxaa jira wax la dhaho incept oo waa nooca ugu khatarsan kufsiga oo mid kale laga badheedha ah oo ama waxa weeye ama bareer si Soomaalidu u taqaano furxumeyntiisu yahay geeyigana caan kama ahan misalan waxaa jira wax way loogu talagalay dadku inay sameeyaan oo ay wadaan wax la yiraahdo markii tajamuca ay sameeyaan ama galmada ay sameeyaan sweetful way baa jira laakiin haddii uu ninku sameeyo xataa iyadoo raali ka ah uu sameeyo inuu xirxiro jirdilo xanuujiyo waa kufsi waayo raali kama aysan ahayn wax lagu sameynayo inta badan dhulka wax ka dhacdaa dadkan diintan masiixiga haysta dadkan diinta lahayn ka dhacdaa laakiin anagu alxamdulillah islaam baanu nahay islaamkeenuna guryaha iyo magale wuxuu galaa wixii xooga iyo handadaada oo gabadhooda aan xurmo ahayn oo banaankeeda maraysa uu ku dhaco waxaa jira oo dhulkeena aad ugu badan age related rape waxa la dhaho kufsiga la xiriira da'da oo kufsigaas wuxuu yahay waa kufsiga u dhaxeeya lamaanaha isqaba صح ama wada jooga ama kuwa xidhiidhada kala leh iyadoo loo adeegsanayo fulitaanka kufsiga hanjabaado jireed garanaysa iyo midka maskaxeed badanaa dhulkeena waa ku yaryahay isagu
oo diin ahaan waxaynu leenahay nidaam dhowrsoon oo la xiriira istimaaca waa markii labadan kugu celiyo waxaa jira isagoo laftirkiisu waxa la dhaho acquaintance rate waxa uu ka dhex dhacaa dadka isyaqaana ama asxaabta ah marka aan ku leeyahay intaas aan qaybado aan soo sheegayo waa qaybo ka mid ah kufsiga waxaa jira dad iyagu israba xiriir leh haddana laga qabto adduunkan hadda wuxuu u wareegay media صح waxaa laga qabanayaa fiidiyoyo waliba aad baan Soomaalideenu inta waxa xun samaysa waxa ka badan inta waxa san samayso oo ka damqata oo ka falcelisa صح hase yeeshee waxaa jirta oo hadii goraale ragga qaar ay sameeyaan waliba waa ragga daraagiska isticmaala waa ragga ku talax tagay oo daawada waxa la yiraahdo pornography-ga waxa ay sameeyaan hablihii wuxuu adeegsadaan inay yihiin like material oo kale waxay u adeegsadaan fiidiyoyinka ka duubaan hanjabaado maskaxeed buu sameeyaan bari waa ku soo dhigayaan oo hadii aad iimaan wada ama waxa aad sameyn weydo oo kuwa ku dhawdo wuxuu ku taxalluqa kufsigu ka mid yahay jirdilka hadii ninka ragga ah gabar qaawan uu soo dhigo baraha bulshada ama se mobilkiisa uu ku duubto aysan iyaduna raali aysan ka ahayn waa kufsi wuxuu kufsi ku noqonayaa qofkan cawradiisii baa banaanka keentay qof cawradiisa banaanka keentana mustabac ka badan ilaa 16,000 ilaa 20,000 ilaa 1 milyan gaar Facebook waa ugu badan waa ogtahay ay daawatay de shuhado uma baahnee ninkaasi gabadhaasi wuu ceebeystay waxayna ka dhigantaa inuu kufsaday sharciyan ahaan ma garatay runtii iyada laftirkeedu markii diinta la fiiriyo way ku yeelanaysaa waxay ku yeelanaysaa khaladaad bay ku yeelanaysaa dhibka dhacay oo iyada nafsadeeda ku dhacay hase yeeshee doqonka soo gudbiyay waa ninka soo dhigay baraha bulshada waxaan rabaa inaan mid kale oo hadda halkaaga aad uga fahmay aan ku weydiiyo haye da'dee mudan in la guursado markaan gaarka gabadhu 15 sida diintu qabto ma sida dadka reer galbeedka 16 ka qabaan ma gabadhu iyadoo 9 jidhaba in la guursan karo sidee aaminsan tahay ama fikradan anigu aan aaminsanahay waxa ka mudan yaa dumar noqon kara ama hooyo noqon kara fikradan anigu aan aaminsanahay waxa ka mudan fikrada ay bulshadana Soomaaliyeed ay aaminsan tahay runtii lagana yaabaa in intana meesha joogtaa diyaarnala joogtaa qaar ka mid ah hooyooyinkooda lagu guursadaa 14 sano 15 sano badanaa dadkeena Soomaaliyeed marka anigu aan ku leeyahay dadkeena Soomaaliyeed ma ahan in aan soo qaato waxay WHO ka tiri waxay ka tiri waxa weeye xeerarka caalamiga ah arrimaha qoyska ay ka dhaxan laakiin marka anigu aan soo waxa aan leeyahay Soomaali waxa anaga brief video-gan Soomaali ku laabanayo marka aan leeyahay dadkeena Soomaaliyeed waxay isku xiraan xaaladda qaangaarka haweeneyda iyo xaaladda ay mas'uuliyad qaadi karto waana kala labo waxay kala labo u tahay hatta diinta qaar baa wax leedahay madaahibta qaar baa wax leedahay gabadhu ama qofka wuxuu mas'uul qaadi karaa marka uu gaaro 18 sano oo marka uu da'da uu ka soo baxo adolescence-ga adolescence-gu wuxuu ka bilaabmaa adolescence-gu waa da'da u dhaxaysa 13 sano ilaa 18 sano waa da'da qofka bini aadamka ah ugu kulul yahay ugu santaag badan yahay that's why gabar jirta 14 sano aysan mas'uul u qaadi karin in la guursado 15 sano gabar jirta aysan mas'uul u qaadi karin in la guursado markaas waxaan u sababeynayaa waxaas oo dhan hadalkayga aan gadaal ka dhihi doono wuxuu yahay guurku wuxuu ku wanaagsan yahay gabadhuna waxay ku niyadsan tahay in la guursado da'da 18 sano iyo wixii kale lagu guursado why not dhulkeena waxa ka dhaca waxana sababaya taas sababaysa waa dhaqaale yari family kala soo gudboonaata cabsi ay familku ay gabadhooda uga baqaan arimahan hadda aan sheegayno in lagu sameeyo oo kufsi lagu sameeyo waxay ku daraan oday iska jabdhaqa nooc Soomaalidu tiraahdo bay gabadhooda siinayaan
waana ma ahan wax ay Soomaalidu ay gabdhaha ku khasbaane wax ay dani keento hadda yahay goorale runtii dadka magaalooyinka waaweyn deganna arintaas badan ma ay saamayso waxa ay saamaysaa dadka meelaha degan ka baxsan magaalooyinka degan dadka degan meelaha IDB kaamiyada la dhaho marka waxaan hadalkay ku soo gabagabeynayaa Soomaalina u sheegayaa inta ila garaadkaaba inay ila qabaan guurku inuu ku wanaagsan yahay 18 sano iyo wixii ka weyn محسن أنا وقتي ودي مسكوا دينا دام سيدي أطهر يقعد أطلع برنامج شكو يعني أضرب يعني waxaan rabaa sababta koowaad keena waad sheegtay waxa tii daraagska waa dadka balwadaha isticmaala waa dadka bonustarka dadka noocaas daawada waa dadka aan xitaa qofka uu daraag isticmaalo waa nin waan dadka aan miyirkoodu inta badan u soo joogin bahalkii ismin talaguud waa hooyooyin iyo waalidka iyo dadka ba farayso macnaha dawladda gurigooda joogta xanuun malanaya inaan loogu gali karay taladii guud ee channelka ahayd oo Soomaali weyn oo dhan u diraysa maxay noqonaysaa horta talada guud intaana aanan u gudbin waxa jira wax la yiraahdo caqabad Soomaalida ku hor gudban caqabadaasi waa social media ee Soomaalidu su'aadi aad ay u isticmaasho runtii Soomaali dib uga horeen maalintu bahalkaasi soo galay wan reality-ga dadka aadka u isticmaala baranagu ku jira laakiin dad badan oo ila mid aad isticmaal waa jiraan oo dhanka wanaagsan u isticmaala laakiin markan ku leeyahay da'da adolescence-ga ama da'da qaangaarka dhalintu markay ku jirto rag iyo dumarba hadii gabadha gurigooda ay joogto magaca ay gurigooda joogto maana magac kale uga baxda sax iyadoo cabsi waalidku uu qabo ay ka qabto sameynaysa wiilkuna sidoo kale da'daas mobilada ay dhalinteenu ku qaataan waa da'da aad u interest garaysa wixii laga celiyo waa da' kasta oo u nugul wax kasta oo bulshadu lidi ku tahay inay sameeyaan karaan waa da' u nugul maskaxdooda waxay aragto inay ku dhaqaaqaan runtii waxaan rajaynayaa waalidku aan cod soo diriyaa waalidku inuu inta ay ilmahoodu mas'uuliyad uu mobile ku qaadan karo gaariyo inay ka ilaaliyaan waana jiraan waalidiin badan oo ilmahooda khadka internetka waxyaabaha qaar ka xira runtii walow uusan wadankeena uusan gaarin oo internetka wadankeena uu yahay wax dhaata lagu shufto oo ma hadda waa 1 click weeye oo 4G waa maraya marka waxa la rabaa qolyaha ka ganacsada internetyada in ay ka xiraan wadamo badan oo sameeyo waa jira wadankan Bangladesh aan joogno way ka xiran yahay laguma daawan karo Pakistan sidoo kale uu ka xiran yahay laakiin si kale lagu daawada jiray barnaamijka kale lagu jabso aan rabin halka ka sheego oo laga yaabo inay raacaan hadda raacaan ma garatay marka waxaan u rajaynayaa shirkadaha anoo aan magacooda sheegin ka ganacsada internetka nooci doona ha noqdaan in ay ka xiraan waxyaabahaas anshaxa lidi ku ah waxa lagu daawan karo inay ka xiraan totally way ka dhigan illegal arinta marka uga gudbo oo talada aan bixinayo horta waxa la yiri korwaayeel waa wada indho sax korwaayeel waa wada indho walaal hooyooyinka iyo aabayaasha dad naga waa yaragsan inaan talo siiyo ma ahan laakiin talada si wax rabaa inaan talada iyo mid iyaga toos direct ugu socoto ma inaan bixiyo maahan mid soo guuda sax aan bixin karo waxaan bixinayaa oo ay tahay talada aan bixinayo in horta waalidku ilmahooda ay la saaxiibaan ka warhayaan ma ahan waalidku inuu ilmihiisa jujuubo waalidku ma ahan ilmihiisa inuu xirxiro ma ahan inuu mobile ka qaado ma ahan inuu saas sameeyo waalidku waa inuu ilmihiisa meeshu caawa aaday wuxuu caawa mobilkiisa ugu jira oo ka warqaba runtii dad badan baa wax isla yihiin waalidku ilmaha waa uu soo shaqeeyaa maxaa ninkan wuxuu sheegay maxay ma aha waalidka mas'uuliyadda la saaray in ilmuhu waxay cuni lahaayeen sax waxa uu doono ilmaha anshaxiisa iyo habdhaqankiisa iyo bulshada nidaamka la joogo inuu ka diyaariyo oo tababaro tawarkan dhaxya
taa waxaan tan kale aan leeyahay oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxa ay tahay waddankeena waxa kusoo batay kiniiniyo la cuno sax oo daraagsa kiniiniyadaasi inta bulshadeena nolosha ka dhacda oo dhan baa cunta sax qaad iyo sigaar baanu ka cabanaa inta badan laakiin waa ay khatar badan yihiin saameynta ay bulshada ku hayaan kiniiniyadaas iyo tubaakooyinka qaar wax la soo lageliyo waddankeena walaal waxaa ku batay oo sahlaya waxyaabahan oo kale inay ku dhacaan waa waxay tahay daawooyinka la isticmaalo dexamethasone-ka waa daawooyinka la isticmaalo oo waxa weeyaan waxaan la yiraahdo daawooyinka loo magac leh aan rabin haddana aan sheego inay raadiyaan laakiin aad waxa caan ooga ah weliba gobolladeena caanka ah iyo Soomaali oo dhan afafka ku hadlaan waa dexamethasone-ka iyo bahal dhoo taabu xashiishkuna waa dheer yahay laakiin wiil gurigooda ka soo toosiya inuu xashiish isticmaalo uma sahlana xashiishku wax aad urkiisu u qurmoon yahay oo qofkana haa laakiin taabuga iyo dexamethasone-ku walaal fara kulul bay nagu hayaan heer waxay gaarayaan marka ugu dambaysa in nerve cells-kooda ay gubtaan dareenkana ay waayaan iyagoo taagan ay wax weeye wasaqda iska duwaayaan ama dee isku kaadiyaan oo bigaariyaan marka waxaan iyadoo kale taasoo kale codsi faraya dadka ay mas-uuliyaddu naga saaran tahay ummadda mas-uulka ka ah inay waxaway ummaddan ka joojiyaan oo amar ka soo saaraan sidii lagu joojin lahaa waxaan la yiraahdo daraagiska la isticmaalayo waxaan sidoo kale codsi u diriyaa oo aan tala siinayaa farmashiistayaasha iibiya kiniiniga la dhaho dexamethasone inay ka daayaan aysan ku bixin without prescription without warqad dhakhtar soo qoray maahan mid kale uusan ku bixin xataa warqad dhakhtar soo qoray maahan waqti ugu yaraan warqad ay 5 dhakhtar ay tala ku lahaayeen in qofka loo qoro kiniinigaas dexamethasone-ka qolyahaas waxaan leeyahay beri awlaadina ku noqonaysaa waxaan ubadka ka iibinaysaan waxaan dadka ka iibinaysaan beri ubadkiina ku noqonaysaa waddankaana hagaagi maayo intaad waxa weeye idinku aad irsaaqadaad siin lahayn carruurtiina naftiina aad ka fikiraysaan aad waxaan ka mahadcelinayaa mudan runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waa waqti qaali aad noo furtay taakii farmaajo ku leedahay meel qaali uu nagu ballamiyay waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa kamaradaanka Abuukar Yaasin Shire runtii isaguna wax badan la'aantii aan hirgaleen mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay kula dambe oo xiiso leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. inkastoo coronavirus oo jira